munaasabada dambalaadhan ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa lagu xusay maalinta ciribtirka koorka adduunka. Munaasabadani waxa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland, xubna ka tirsan xisaabta qaranka Soomaaliland iyo ururada bulshada rayidka. Dadka reer Soomaaliland inta badan qof waliba wuu iska riixayo cidka ugu dhaliila oo khudbad wanaagsan buu ka jeediya. Inta koorka la joojiya, beelaha waa in lala sinaada, dhibta waa in la qaada. Mid bay ka in la aqoonsado qof kastoo inaga mid oon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada gabooya dulmo weyn. Haddii aanad maanta dulmin aabbaha iyo awoowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay, marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Soomaaliland inuu iska gudo. Deynkana waxaa la iskaga gudayaa maaha wacyigelina in action iyo ficil lala yimaado. mushkiladu runtii marka takoor laga hadlayo waxa ku tacaluuqaysaa waa dhaqan oo waxaan diiniya dadkuna ku salaysnayn ceeb dhaqanka way ku tahay 72 sannadood korbeynta makarafoon la soo istaago, korbeynta saxaafad la soo istaago, ummadan oo dalka runtii isir ahaan ku beeran oo sugisoo ku sheegay in loo ictiraafsay 36 ciddii ka horreysay ee deganay Soomaaliland baa muwaadiniinta dhabta ah. sadexdii ka horreeyay kasii horreysaba deegaan ku ahaa in dhibaato dhaqan oo ku dhacday xalkeedii la gaari waayay. Waxaan u arkayaa inay foomxumo ku tahay mahlakada Soomaalimaanta kadigii laadahay ee mashaakilka ku ah qaab nololeedkooda ama arrimahooda siyaasiga, ama horumarkooda dhaqaale, ama muuqaalka sawirka siyaasadeed ee saaxiibada Soomaali ku leedahay waxaa ka mid ah xuquuqooyinka ummadda laga gelayo. wuxuu bay ila tahay mar kasta waxay ku xidhan tahay cidda mindida daamkeeda haysa ayuubaa awooddan wax badal yeelan karasa. Cismaan ibnu Cafaan wuxuu lahaa qur-aanku awoodda dowligu waxay suuriso qur-aanku ma suuriyo. qur-aanku waa qowl xaashiya lagu qoray oo meel yaalla, laakiin cidda implementationka yeelanaysa waa cidda hadba maamulka haysa. marka waxaan ka socdaa ma xukuumaddu oo keliya taa arrintani ay ku gaar tahay sida uu la sheegay waa maya waxa qayb ka ah xitaa xisbiyada mucaaradka. markaad caadi sawirka u eegto hoggaamada xisbiyada mucaaradka kuwii hore u jiray kuwa hadda jiraan ka tirsan lahayd kuma arkaysid cid rool fiican kor oo hoggaan kastoo xisbigaba 12 buu ka kooban yahay cid representative iyaga oo oo hoggaanka sare ku jirta xubno way jiri karayaan, xilal dhexana way jiri karayaan. annagu ka qabi aladiin ahaan ololaha iyagu inta karaankiisa ah codkiisa kor buu u qaaday. markay arrintan timaado insha allahu tacaala kulanka afraad burca ka dhacaya bishan dhammaadkeedana mar kale ayaanu ku celin doonaa markii afraad in dadka xuquuqdooda laga siiyo Soomaaliland iyo guud ahaan inta Soomaali degtada. waan ugu hambalyeynaya, horena waan ugu hambalyeeyay Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowladda kelka Soomaalida Ethiopia dadaalkii uu sameeyey, tallaabooyinka hore u qaaday. waxaan rajaynayaa inta kale Soomaalina inay ku dayato guntii iyo gabagabadii munaasabadani. waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwo Hindegani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa beelaha gaboobay waxay u baahan yihiin in la dhiiriyo, in la dhiiriyo oo loo dhiiriyo kursiga igu xiga iyo kanaan ku fadhiyo inay intaba xaq u leeyihiin. wax dalo ugu jiraan ma jiraan inay gooni u baxaan dadka kale ma uu isku duwan yahay maxaa gooni loogu saaraya? waa waxaan dhici karay waxay qofku waxa la doonayaa inuu dhiirado oo bulshadiisa ka mid noqdo baa la doonayay oo wixiisa uu qarqar ka qabsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan hadloon habarti waxma siiso, waa ninkii ay dhashay weeye ninkaan hadloon habarti waxma siiso. qofka maanta aad ka liqi kari weydo ayuu badan sawni waxay nooga dhib ma tagee hebel baa la yidhaahdaayo haddaynan u dhibin inaga xarhmaayo inaadan waxay nooga dhib. laakiin ninkii islaam ahaa intuu idin bariidiya iskaga kiin baynay cidana warintaasii qaado odhan mayso. waxaan leeyahay bulshadaad ka mid tihiin Soomaaliland darbaa tihiin, dadkaad la xuquuq tihiin, waad la siman tihiin. waxaa laydinka baahan yahay oo keliya inaad idinku wax walba apply karaysaan. xariir Maxamed Kusar, wararka telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.